ururka haweenka nigeygir ee magaalada burco ayaa deeq raashin ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ugu deeqay dadkii ay abaartu saameysay ee ka soo qaxay degmooyinka gobolka Tugdheer. Haweenka ururkaasi nigeygir ayaa faahfaahinaya raashinkan iyo inta qoys ay ugu deeqeen. Halkan waxaan isugu nimi inaanu haddaan nahay ururka nigeygir waan ku bixino qadar raashina qadarkaasoo lagu talagalay inaanu siino dadka baahan ee abaaraha ku dhaceen ee kasoo barakacay ee xoolo ka baxeen qadarkaasoo raashin dhan ah aan ugu talagalay 6 qoys oo ka tirsan 4 aytin marka waxaan oo ka tirsan 4 aytin oo raashin ah 4 aytin aan ugu talagalay inaan u siino dadka baahaysan. Hadii aan la urka nageegir ka jira inaanu ku caawino miiga kasoo xarooday maadaama duruufo badan oo nololeed ay ka dhaceen miyiga sida ay noognay abaar ay jiraan marka dadkiina ay dhabaan magaalada yimaadeen oo reer iyo dadka ay dulsaar ku yihiin haddana haweenay anagu lagama yaabo inaanu gaadhsiino miyiga dabadiisa oo dee dadku waxa weeyaan nin walba halkiisa ay ku saameysay dhibaatada iyo baahidu dee sidaasaan insha allah hadii ay ka dhigo ku guddoonsiidana cidda ay khusayso waana dadka miyiga ka yimi ee caydhoobay ee soo barakacay manaha markii ugu horeysay mana noqon doonto markii ugu dambeysay waa diyaar garowgii koobaad waanaanu sii wadaynaa ilaa iyo inta naxariis dhulka laga helayo cid kasta oo aanu ka soo jeedno oo aanu ka tirsanahayna waxaanu doonaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Waxaan halkan aan maanta aan u joognaa inaanu xoogaa raashina oo loogu talagalay dadka baahan ee abaaruhu hayaan ee beeshan kasoo jeeday habluhu ka soo ururiyeen jeebkooda oo ay ku taagay doonayaan inay dadkooda tabacaysan inta jilicsan maanta ay kaga qayb qaataan abaaraha iyaga oo mar hore iyo mar labaadba ay qaadhaan wadaag leeyihiin horena u bixiyeen qaadhamadooda oo bandhigaan maanta oo ay ilaahdaan waxaanu bixinaynaa dadkayaga abaaraha aanu kaga qayb qaadanaynaa raashin aanu maanta guddoonsiinayno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin abaabulka iyo qorshaha wanaagsan iyo howlgalkana marka horeba waxaana reer lagu yaqaano magacyaga ayaa waxaa lahaa nageegir waana buurta keliyata ee Soomaaliland marsada u ah buddiga ee lagu gabado laguna baxsaday markii sanamtii ay jirtay waa buurtii 84-kii dabada la dhigan jiray. Waxaan leenahay dabad iyo dalba kusoo dhawaada sharafta iyo maamuuska uu leeyahay waxtarku iyo abaaraha iyo baahida inaynu dadkeenu baahidooda ogaano oo aragno maasha allah sidaas oo kale dhidin ka rajaynayn kuwii dabada iyo kuwa Hargeysa Burco Berbera meel kastay joogaanba waa inay ka qayb galaan baahida. Wax kale uma socona anagu baahi iyo tal guud cid kasta oo baahanba dee waanu ka qaybgeli karaa. Qaadnay qadar raashina ma badna laakiin waa raashinkiyagii dhowr jeer wax waan qabanay waxaana wixii u dambeeyna noqon maayaan wixii ugu horeeyna noqon maayaan insha allah halkaasan ka sii aanba qaadayna waa wadaynaa. Dhankooda dadkii raashinka lagu deeqay ayaa u mahadnaqay haweenka ururka nageegir. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin hablaha iyaga ururka nageegir ee annagoo ah reer miyigii xooluhu ka baxeen inoo qaaday raashinka inoo keenay sida wanaagsan iyo qaybta wacan nagu siiyey alxamdulilaahi rabbi caalamiin yaanu u mahadnaqayna. Wuuna soo gaaday waanaanu haysanaa gacantaana iminka uu noogu jira alxamdulilaahi rabbi caalamiin iyagana khayr allaha siiyo. Dadka iyagii xooluhu ka baxeen hablaha iyaga nageegir alxamdulilaahi rabbilcaalamiin deeqda ayna siiyeen nasiiyeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aanu ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo iyagaba. Mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star Burco.